xoolo manafacad waxa ilaahay arurtan aan u maalay labada sac iibna waan ku waday waliba ana baahi geysay soo garmasid iyaguna halkaas iga dileen abo Ali Cabdi Umar waa abo ku nool magaalada Hargeysa oo haysta 9 caruur waxa uu sheegay in uu 9 caruurta ku koriyo 2 neef oo sac iyo 20 ariya waxa hadaba ay saaka isaga iyo 7 caruur ee uu dhalay cabasho la hor yimaadeen golaha baarlamaanka Soomaaliland iyagoo ka cabanaya maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ayiid Soltelco oo ay sheegeen in uu 2 neef ee sac ah ee uu reerku ku tiirsanaa muddo 7 maalmood meel kaga xidhay waxa ay bulshada ugu baaqeen in ay arintaasi wax kala qabtaan magacayga Cali Cabdiya marka hore waxaan ka cabanayaa 2 sac oo halkan maayirku iga soo xareeyay oo maalintii Muuse waxa ka yimid Ethiopia ahayd in waxaan u tagay maayirku xigeenka wuxuu ugu yiri waxaan la soo shirayaa in golaha wuxuu ka soo noqday markuu ka soo noqday buu neeyay u tagay in agaasimaha markaan u tagay buu agaasimaha waxba noomu sheegin waan ku noqday haddana dhowr cashoo dambe bil sadekeed baan ku noqonay maalintu loodii farfadhiisatay bay dhahan gaarigu yeero ka hayso loodii farfadhida waxaan ku aan waqtigan qaadan maayo sii habeen hore ku dhaxdhalay xeerboontan maxkamadda agteeda makaankii baa ka soo dhacay in makaan waan soo sukaraa isagoo makaan ka soo dhaco daba yaalo xalay ugu dhaha gaar saaro ma qaadanay ku aan waqtigan waqtiga saawata saasi gadatay faad waxa ilaahay arurtan aan u maalay labada sac iibna waan ku waday waliba ana baahi geysay soo garmasid iyaguna halkaas iga dileen Sheekh Umar waxa diyo kale 20 neef oo joog kale ariya orayga la simanay aanu ha ku dileen makaanka ka soo dhacay sa oo kameesha dhaxyala waan tisu karana waxaan u soo gaay maxkamaddiina waa laga soo ri golaha dhexe baarlamaanka limid kii baarlamaanka uu soo saaray inta dadku tiriyo xaween in ninka dhirigsan laga qabto ilaahay dadii laga qabto waxa xusid mudan aabahan watay 7 caruur ayaa ilmada xajisan waayay